فساد كمركا هي فسقها هي حمانتها أو كم يتهقى ونانتها أو أغلب صوبانا يسمى قال هذا قبله إن بدن حجاب كي لقتقي أما جلباب كي شرعها درك إلى ما عرفت الله خفيفي أو كم يتهي ويلش يا قبلها إسلح بودية أو كم يتهي هيسها هي فسقها الله بندقايو أي مالها الغوفة فينايو وحيابها هذا ما قال هذا قصه كرد أيان تانو موتوين كير يركع قبلها يويلش الله راعيا وقاركو ورباهين تلقى ورئيسنا يو ودان يرى قار إليهين إن أخرك قادنا وحن كجعلنا إن قبلها قادنا وحن كجعل يا ولا فهنسية طبعا وحن كجعل يا هاي معناه الغفل بو فهنسية وحماوة قبلنا وحي كود دورنا يسو إن إن موتدي سرع دوائر سخير لها إن يدنا وحالله يا بيسا حمانتي مقعي قرحونا الله بحناية وحال ولي هرمر وحال لي البحن مو وحال لي هي ماركتي حضاره وحال لو قد بتقي ودن فلان يا ودن فلان ما الهبل على قسم يا ودم الله انت المامسنا اننا وودم الله عند الهي كو دعدو قال وعرض الهي سبحانه وتعالى ليلا ونهارا يكو صوت عمل كاغات كو بدبادسا اما اد كو هلاك سميسا وح كلمه جيران قرابنا ما جرتو أود كلا شيء كرتنا مجرتو مال أبو بحسن كرتنا مجرتو فرصة دمبل وسين أيام مجرتو وقاعدوا ولا ليال فسق غي فساد كواح إسكس عضو إسكي ما هذا معه ووح قضاء لجري حيو ووح لمال قلنا يو ووح لبيره قلنا يو ووح أي ضد أي معركة مرول بأتاجينه إني يساعدان حدي الله جهد له كوا ما يلاح قيلنا يا أرده هاي وح سبحان الله جهد له ما وح فلان لجهد له ما حق الله جهد له وحا صدن وبارس وقرس وقفت هاجسن منكر كيف فساد كأنه صعدوا حمان تمرك ضد سميان أنت كله هدي آموسان ومحان رجال أي رهدان دون بالو ذا سارية لما ولا ذا هلاك سمية دون تو ذا دقيسة لكن أنت أخيارته أه هدي قيليان ويرهدان وروح عن الصح ما أها أو حمان تأيكوها كتصداسي لما أنتوا دوي بدبادة ينبولي النبي صلى الله عليه وسلم نو والبو آموسان دنبغا قيبو كيه وأوودي كارين وحقبتو قف والبو أوودي كارين وحكب بدلو وكا آموسا قيبو كيه وحاوية للاقار ربعنا ديدود انكرتو أوود كبادن هداد ليدا أود ما ملته أما صلاحيات كلا آد ليدا ضحوا قبان كرتنا وحواجب كوو أين وحكا قبطو وحان كجرنا زمن فتنتو أي آذي آدو بدنتا وحان جوغنا وقتي دادك حمانتا سمينا يا اي آدي آدو بدنيهين انتا انكيري سنة اي آدي آدو يريهين وحان كجرنا وقتي دادك حمانتا دي رقلين يا اي بدنيهين انتا كديغي سنة اي يريهين هادي حمانتو بداتو او فسادكو بطو الهي سبحانه وتعالى يا رسول كيسا صلى الله عليه وسلم وحي نوشيغين إن عذابك إلهي سبحانه وتعالى أنها ليلي عقاب من الله عز وجلنا أي أمد قد عيسو هدي حمانتو بداتو دادك يديدي أما إن كرينا أي يرادان الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم آية بدن بوحو وغشيكي أمدهر أو إلهي النعمي نعموين كي الله أوسيي مركي كفريين أو حمان إيا الذنوب إيا معاصي إيا فسق أي لي مادين إنو إلهي النعمة كقاضي عقاب نقوب بدلي نعموين كي الدنيا ذو الله كقاضي عقاب الدون إيا مد آخرنا واللوغو بدلي وحا إلهي ونوغو شيغي وحا يتهي وإنا نكو عبر قاضنو وإنا نسك إلى لنو وحو البقو نو سببيا عذابك إلهي سبحانه وتعالى دمانتين إنو نعممو الله سبحانه وتعالى وحويري واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ورزك إلى علي فتنة كوى الظلم سمية سجارة أن وأصيبين فتنة إي عذاب كوى هدو يمادو أنت حنك لي كل عميس رمان عقاب تضدك دين أي سامين إسا عقاب تاسك إلى علي سيدالا إسكا إلى علي كرا حدي ضدك الظلم وضع أما كوما حمان توضع أما كوا فسادك وضع عمها لقبته عقابك إلهي سبحانه وتعالى ولا جبت بادي كرا لكن هدي حمانتي لا داوضه ضدك إيه برشدنا إيه وقع السمان إن داوته
iyo in ka aamusta iyo in qalbiga inta ka inkirta ayagoo awoodi kara inay wax ka qabtaan shib ka yiraahda cidna badbaadi mayso dhammaan waa la wada halaagsamaya ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان والله سبحانه وتعالى مثل يتصالك قرية إيا مقالو مقالة ذاسي وحي أهيد بوير الله سبحانه وتعالى مد آمنة وأمن هيستة حسلون دقن رزقي قيدا نقو إيماني ميل والبا ميل والبا أي دقالو إيماني قناعسيقا تجارة dhan walba uga iimaaneysa wuxuu alla isku daray maal iyo hanti iyo amni buu ilaahay isku daray waa laba nicmo aad iyo aad u waaweyn laakiin maxay sameeyeen markuu ilaahay u nicmeeyay way kibreen nicmooyinka alla siiyay bay ku kibreen amnigii iyo nabadgelyadii bay ku kibreen risqigii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waasiciyey ayay ku kibreen markaasay ilaahay ku kufriyeen fa kafarat bi ancumillaah nicmooyinkii ilaahay bay ku kufriyeen maxaa ku dhacay marka faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhan siiyey cabsi iyo gaajo amnigii waxaa loogu bedelay cabsi iyo amni darro dhaqaalihii iyo maalkii farax badnaa ee ilaahay uu siiyeyna gaajaa loogu bedelay sababtu maxay tahay bima kaanuu yasnacuun wixii ay sameeyeen darteed baa saas loo yeelay buu leeyay allah subxaanahu wa tacaala gaajada waxaa loogu bedelay markay barwaaqadii ku kibreen cabsina waxaa loogu bedelay markay amniga ku kibreen bani aadamka dabeecaddiisana waxay tahay sida ilaahay fil qur'aan meelo badan ku sheegay markii loo nicmeeyo waa kibraa insaanka ilaa mid ilaahay u naxariisto oo iimaan iyo ilaahay diin siiya mooyaane nicmada ilaahay buu ku kibraa wuxuu bilaabaa marka fisqi iyo fasaad iyo xumaan inuu ka shaqeeyo markii ilaahay ciqaabkiisa ku qabtana waa cabasho dhow yahay waa daciif insaanku waa taag daran yahay cabasho iyo qayladhaan iyo dhibaata ay haysata ayuu bilaabayaa walaalayaal magaaladan muqdisho markii laga tago meelaha kaleba dadka degan dad muslimiina waaye dadka muslimiintana waxaa loo baahan yahay inay ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay ku dhowrsadaan mas-uuliyaadka ilaahay dadka saaray qof walba mas-uuliyadda saaranna uu guto mas-uuliyadda waxaa ugu horreysa naftiisuu mas-uul ka yahay inuu naftiisa ilaahay ku xiro wixii ilaahay uu ka reebo uu ka haro waxay allah iyo rasuul ay amraanna uu la yimaado mas-uuliyadda labaad ugu xigta waxa weeye ehelkiisa dadka asiga u dhalay hadduu reer leeyahay xaaskiisa carruurtiisa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiro waajibaadka ilaahay saaray iyo mas-uuliyadda la saaray uu guto carruurtiisana uu ka ilaaliyo fisqiga iyo fasaadka naftooda inay dhibaateeyaan iyo ummad kaleba inay ku dhibaateeyaan intaba mas-uuliyaadka marka way kala sarreeyaan naftaada ka bilow ilaa qofka marka dambe ugu sarreeya dadka ee mas-uuliyadda caamka ahaya qof walbana intay mas-uuliyaddiisa la eg tahay ayuu ilaahay kula xisaabtamayaa maalinta qiyaama kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih qof walbana mas-uuliyadda meele u taagan tahay ninka gurigiisoo mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo carruurtiisoo mas-uul ka yahay mid wuxuu mas-uul ka yahay xaafad mid wuxuu mas-uul ka yahay degmo mid wuxuu mas-uul ka yahay magaalo mid wuxuu mas-uul ka yahay dal dhan qof walbana intay mas-uuliyaddiisa la eg tahay ayuu ilaahay kula xisaabtamayaa maalinta qiyaamo maalinta qiyaamo su-aalo fara badan ayaa leh wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam noo sheegay addoon walbo ilaahay mas-uuliyad u dhiibo mas-uuliyaddii ilaahay u dhiibana khiyaano oo aan u khayr miirin dadka uu mas-uulka ka yahay wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkaasi jannada udgoonkeeda heli maayo iska dhaaf inuu jannada galo janno inuu galo iska daayo xataa carafteeda heli maayo taana waxay ku tusinaysaa culayska ay leedahay mas-uuliyadda fasaadka marka iyo fisqiga iyo xumaanta oo ay ka mid tahay qaawanaanta oo aada ugu soo badanaysa magaalada gabdhihii in badan xijaabkii laga tegay ama jilbaabkii sharciga ahaa dharkii maaragtay la khafiifiyey
oo ay ka mid tahay wiilasha iyo gabdhaha isdhex boodaya oo ay ka mid tahay heesaha iyo fisqiga la bandhigayo ee meelaha lagu faafinayo oo ay ka mid tahay waxyaabaha hadda magaalada ku soo kordhay ayaantaano mootooyinka yaryarka gabdhuhu iyo wiilasha la raacayaan oo qaarkood warbaahinta laga wareysanayo oo dhalinyarada qaar ay leeyihiin inaan ragga qaadno waxaan ka jecelnahay inaan gabdhaha qaadno wuxuu uga jecel yahay waa la fahamsan yahay dabcan wuxuu uga jecel yahay macnaheedu qof walba uu fahamsan yahay waa xumaan weyn gabadhuna waxay ku dooranayso inay nin mootadiisa raacda waa inaysa khayr lahayn iyaduna ee dad dhowrsoon ama gabar dhowrsoon iyo wiil dhowrsooni waxaasi ma aqbali karaa waa fasaadki maalinba waxbaana lagu tijaabinayaa ogaada walaalayaal fisqiga iyo fasaadku wax iska socdo iska yimaada ma aha waa wax gadaa laga riixayo waa wax la maalgelinayo waa wax la dhiiro gelinayo waa wax ay dad ay maaragtay mar walba u taagan yihiin inay saacidaan haddii laga hadlo kuwa meelaha qaylinaya oo dhahay waxaas maxaa looga hadlay ee ma wax fulan laga hadlo maa xagga laga hadlo waxaasoo dhan waa boor isku qaris waa qof taageersan munkarka iyo fasaadka inuu socdo weyn maxaa la gudboon marka dadka muslimiinta ee magaaladan degan waxaa la gudboona waajib ku ah rag iyo dumarba inay diidaan xumaanta iyo fisqiga yidhaahdaan ilaahay in la caasiyo annaga raalli kama nahay mana aqbali karno in ilaahay la caasiyo subxaanahu wa tacaala waa waajib qof walba muslima saaran man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii munkar an arka gacantiisa ha ku suuliyo hadduusan awoodin carabkiisa ha ku suuliyo ha hadlo ha yidhaahdo ilaahay ka baqa waxaan aad samaynaysaa waa munkar haddaadan awoodin qalbigaaga ka inkir qalbiga in laga inkiro wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wadaalika adcafu liimaan waa iimaanka meesha ugu taagta daran waayo waa midda ugu hooseysa waxa ugu yar waa inaad qalbigaaga ka inkirto haddaadan inkirin adoo awooda carabka inaad ka inkirto haddaadan ka inkirin ama adigoo awooda inaad gacantaada ku zuuliso haddaadan zuulin dembiilaata ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala ogow lagaa yeeli maayo aniga ma samaynin dembigaas adiga iyo midka sameeyey ilaahay agtii isku midaa tihiin maxaa yeelay adigana waajibkaaga dayacday asigana xumaantii buu sameeyey rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam tusaale cajiibow ku tusaaleeyey dadka munkarka samaynaya iyo kuwa ka aamusaaya fii xadiidi nucmaan ibni bashiir oo bukhaari iyo muslimba ay soo saareen nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tusaaleeyey dad doon isla saaran doonta markii la korayay waa la qoro tuurtay waxaa loo qoro tuurtay qaybta hoose iyo qaybta kore sida loo kala qaadanayo dabcan qof walba wuxuu jecel yahay qaybta kore inuu helo laakiin waxaa la yidhi waa in qoro tuur lagu kala helo way qoro tuurteen qola waxaa u soo baxday inay doontii hoos galaan qolana waxaa u soo baxday inay kor koraan sidii bay doontii ku raaceen qolada marka hoos jirta markay biyo u baahdaan biyaha badda inay soo darsadaan markay u baahdaan waxay soo maraan kuwa kor jooga hoosay ka soo baxaan kor bay soo maraan kadib biyaha soo darsadaan qoladii hoos joogta way iswarsadeen marka waxay yidhaahdeen ka warrama haddaanan dhimin dadka naga sarreeya oo doontaan annaga hoos qaybta hoosoon ku jirno hal alwaax haddaan hoos ka siibno halkaasna aan biyaha ka soo darsanno doonta haddii alwaax laga siibo waa la halaagsamayaa sooma biyihii baa ka soo galaaya doontuna waa degaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qoladan hoose wixii ay damceen hadday kuwa kore ka aamusaan dhammaantood waa halaagsamayaan qolada kore hadday aamusaan aysan dhihin joojiya waxa aad wadaan oo hana halaagina ay dhahaan maxaa naga galay waa sida hadda jirtee ha siibaan alwaaxa hadday doonaan annaga waxba nagama gelin hadday qolada kore yidhaahdaan dhammaan waa wada halaagsamayaan ilaa hal doonaa la saaran yahay hadday gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan maya ma ogolin alwaax inaad ka siibtaan doonta alwaaxoo doonta laga siimana sabab waxay u tahay inaan dhammaanteen halaagsanno ma idinka aqbalayno nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayaguna way badbaadayaan keyrkoodna way badbaadinayaan ayagu way badbaadayaan kuwii hoos jiray ee talada xun la yimidna way badbaadinayaan tusaaluhu wuxuu ku socdaa dadka xumaanta samaynaya iyo kuwa ka aamusaaya xumaanta marka dad sameeyaan inta kale hadday aamusaan oo maxaa naga gala ay yidhaahdaan doon baa la wada saaran yahay dhammaan waa la wada halaagsamaya doontu waa wada degaysaa laakiin inta akhyaarta ah hadday qayliyaan oo yidhaahdaan war waxaani sax ma aha oo xumaantii ay ku hakata sidaasi
dhamaantood way badbaadayaan buu leeyahay nabigu sallallahu calayhi wasallam. labadaas marka khiyaar midaan noo furan, inaan wada halaagsanno iyo inaan wada badbaadno. dariiq saddexaad walaalayaal ma jiro, dariiq saddexaad lagu badbaadaya ma jiro. ninka safka hore ku jira ee shanta salaado safka hore ku tukanaya iyo midka fisqiga samaynaya isku si baa loo halaagayaa ciqaabka ilaahay hadduu yimaado. xadiis Umi Salama markuu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, hadday macaasida ku dhex faafto ummaddayda ilaahay ciqaabuu ku camimayaa dhammaantood waa wada ciqaabayaa. su'aalay nabigu weydiisa Umu Salama radiallahu canha, waxay tihi rasuulka ilaahayo, ma waxaa nala halaagayaa ayadoo inagu dhex jiraan dad wanaagsan oo saalixiina? nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haabu waa laydin halaagayaa ayadoo saalixiintu idinku jiraan waa laydin halaagayaa hadday xumaantu badato. xumaantu hadday badato qof laga tagaya ma jiro, ciqaabka ilaahay subxaanahu watacaala ka dhan waa saameynaya. noocuu doono ciqaabkaasi ha noqdo, dhammaan ilaahay subxaanahu watacaala waa ku camimaya. aayad kale oo ku jirta fii suurati alacraaf, allah subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlay saddex qolo: qolo xumaanta samaysa, iyo qolo ka aamusta xumaanta, iyo qolo xumaanta inkirta. waa saddex qaybood. qolo dunuubtii bay ku dhex jiraan, fisqigii iyo fasaadkii bay faafinayaan. qolo waxay tidhi annaga waxba nagama gelin, waa ka aamuseen. qolo saddexaadna way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen joojiyo xumaanta. saddexdii qolo xaggee ku dambeeyeen? ilaahay wuu ka hadlay subxaanahu watacaala. wuxuu yidhi allah subxaanahu watacaala, waid qaalat ummatu minhum lima taciiduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, koox ayaa waxay tidhi, waa kooxdii munkarka ka aamusnay, qoladii munkarka inkiraysay la hadlayaan, waxay ku yidhaahdeen maxaad u waaninaysaan kuwaan xumaanta samaynaya? qowm ilaahay hadduu rabo halaagayo ama uu cadaabayo cadaab shadiida, adinka maxaa idinka galay? qoladii xumaanta samaysa maahan waxa wada hadlaya waa labadii qolo kale. qoladii wax inkiraysay baa waxaa lagu leeyahay, maa iska dhaaftaan dadkan aad ka daba qaylinaysaan ama aad ka hadlaysaan? ilaahay hadduu halaagayo ama uu cadaabayo, adinka faraha ka qaada, qoladii aamustay baa dhahaysa. waxay ku jawaabeen qoladii xumaanta inkiraysay, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. xumaanta waxaan unkiraynaa laba arrimood, mid ka mid inaan ka gaarno: kow, inuu ilaahay noogu cudurdaaro maalinta qiyaama, oo allah subxaanahu watacaala markaan hortagno aan cudurdaar helno, ilaahay annaga waan inkirnay, intaan awoodi karno waan diidnay, saas inaan dhihanaa rabnaa. faa'iidada kale waxa waa walacallahum yattaquun, inay ilaahay ka baqaan oo xumaanta iska dhaafaan waa laga yaaba. haddaysan marka xumaanta dhaafin, cudurdaaraan helayn. sidaasay yidhahdeen qoladii xumaanta inkiraysa. xaggay marka ku dambeeyeen saddexdii qolo? allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, falammaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. markii ay wixii lagu waaniyey, falammaa nasuu maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey markay iskaga tageen oo waanadii inay qaataan ay diideen, waxaan badbaadinay buu yidhi allah subxaanahu watacaala, kuwa xumaanta inkiraaya waan badbaadinay, waxaana ku qabannay kuwa xumaanta samaynaya cadaab daran. waxay yidhahdeen culammada tafsiirka, ilaahay saddex qolo ka soo hadlay, laakiin markii u dambeysay uu ka hadlayay meelahay ku dambeeyeen laba qolo ka dhigay: qolow badbaadiyey iyo qolow halaagay, awa qoladii saddexaad. ila saddex qolay ahaayeen soo ma? qolada saddexaad laba qolo ilaahay israaciyey, qoladii xumaanta samaysay iyo kuwii ka aamustay hal miisaanu ilaahay saaray subxaanahu watacaala. dhammaantood waa la cadaabo kuwaasi, maxaa yeelay ninkii xumaan sameeyey iyo ninkii ku aamusay isku dembi waa. labadii qolo oo qoladii xumaanta samaysay iyo qoladii ka aamustay waxay soo galeen: wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, halkaasay ku jiraan. oo allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, kuwa dulmiga sameeya waxaan ku qabannay cadaab daran. kuwa dulmiga sameeya marka laba qolo ah: qoladii dunuubta samaysay iyo fisqiga iyo xumaanta, iyo qoladii xumaanta ka aamustay, labadaba daalimiin waa, labadaba ilaahay waa halaagay subxaanahu watacaala. yaa la badbaadiyey marka? hal qolaa la badbaadiyey, qoladaasina waa qolada xumaanta diiday waa. وأنجينا الذين ينهون عن السوء، أنجينا الذين ينهون عن السوء، وحان بدبادي النبي إلى الله قول حمانة الريبي. قال الله مركو حمانة الريبي سا إلهي بدبادي نيا، أنت منكر كا مستح
إيه أنت وذاكته إيه أنت سميسنا إلهي سبحانه وتعالى وهلاقيا هل كأوحان كأوغان إنا نوال بو آموسان دنبغا قيبو كيه وأوودي كارين وحقبتو قف والبا وأوودي كارين وحكا بدلو أو كآموسا قيبو كيه وحاوية للاقار ربا إنا ديدود إنكرتو أوود كبادن عداد ليدا أود معمولتا أما صلاحيات كلا عداد ليدا ضحوة قبان كرتنا وحواجب كوا إنا وحكا قبطو oo gacmaha la qabto kuwa wax magaradka ah ee fisqiga iyo fasaadka iyo xumaanta ummada uga dhigaayo hormar waxa la yaabaysa xumaanti magacyo qurxoona loo bixinaya waxa la leeyahay hormar waa waxa la leeyahay ilbaxnimo waa waxa la leeyahay ma aragtay xadaara waa waxa looga daba tagayaa wadan fulaan iyo wadan fulaan meel hibla laga sameeyaa wadamada aan tilmaamsanaynana waa wadamo lacnada ilaahay ku dhacdayo قال وعرض إلهي سبحانه وتعالى ليلا ونهارا يقول صوت أيام قدوة يهجان كدجان هنا ونصيب در أدي أدوه ولا ليا هرمك وعوك جرا إله الله جبه سبحانه وتعالى هرمك وعوك جرا دين إله الله رغمه هرمك وعوك جرا إله سبحانه وتعالى أول وحرمه وأمد النبي جنا صلى الله عليه وسلم يا صحابة دي سئكوا جارين شرفت يا كرامة مسلمين تمانت اللي باتوين فربنا هست إن بدنا نكمل والله حسوق يا أنت كلنا ويداونا يا ما حسبب وقى إله اللي جف قادي سبحانه وتعالى مرك إلهي اللي جد يراضينا إلهي نفتنا نوكيش أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم دجال كي بدر مرك يجليين ترد دوالة يا غنا سيرد دوالة سوا أخسته سدح بقول يدور يتوان قفيها هي قالوا دون عيدا أدو فربنا بيككم نايا ilaahayna rasuulkiisa saxaabadii buu gargaaray maxay ila waxay ahaayeen dad ka run sheegay diinka ay xambaarsanaayeen bay ahaayeen saxaabada nabiga ayagoon ciidan badan ahayn hubadana aan haysan taakula badana aan haysan ayaa masirata shahrin bil ma loo socdo laga baqijeeyo waxa looga baqay waa waxay xambaarsanaayeen oo diinka ah weey diinta ilaahay marka hadii la ogaado waa la duloobaa hadii ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirmana عزة يا كرامة يا شرف بالجارة الدنيا آخرة بقى. مرك ولا ليال ومض مسلمين بان نهاي دي بان اسكم مراجعين لأن يرى الحمان تسمعين إيسا قرية كسوة توسان والد إلا النوليين أهل يا قرابة إلا النوليين بلوك كما صابحين ضدك أي كده شان أي أهل كواها أما قرابة أو أها أيها كو مسؤولية دو كوات سارن تهي إني قبطان oo naftoodana ay ka qabtaan naftooda way dhibaateeyeen ummadina waxay u soo jiideen fisqi iyo fasaad iyo dhibaato kale naftoodana inay ka badbaadiyaan ummadana ay ka badbaadiyaan hadii waalidka qaar mas'uuliyadooda ay gabeen cid kale mas'uuliyadii ay saaran tahay ma aragtay mas'uulka ah ayaa waajibka saaran yahay inay ka gutaan oo ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhawaadaan xumaanta iyo munkaraadka in laga hortago waxaan naftayda midiyeenaba ku waaninayaa walaalayaa adduunya waxa la jooga maalmo kooban waay dhammaanna waxaan u soconaa ilaahay xaggii subxaana wa tacaala qof walba ilaahu la kulmaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh qof ma jiro ilaa ilaahay baa la hadli doona subxaana wa tacaala qof walba oo dadka ka mida ilaahay buu hor istaagayaa ilaaha la hadlaya markaas aad ilaahay la hadlayso adiga iyo ilaahay wax idinkala tarjumaya ma jiraan wax idinkala tarjumaya ma jiraan ilaahay tarjumaan uma baahna subxaana wa tacaala maxaa lagu weydiinayaa marka waa xadiidka ku jirta nabiga sallallahu calayhi wasallam inuu yiri qofka markuu ilaahay hor istaago oo ilaahay la hadlayo midigtiisa uu fiirinayaa falaa yaraa ilaa maa qaddam wuxuu hor marsaday mooye wax kale arki maayo bidixdiisa uu fiirinayaa falaa yaraa ilaa maa qaddam wuxuu hor marsaday mooye wax kale arki maayo hortiisa uu fiirinayaa jahannamaa soo taagan naartii jahannamaa hortiisa ka muuqata macnaheedu waxa waaye عمل كاغات كبت بادسة أما أت كهلاك سميسة وح كلام الجرا قرابنا مجرته أود كلو شيء كرتنا مجرته ما يلعب أب أحسن كرتنا مجرته فرصة دم بالوسين أيانا مجرته فرصة دم أنت هاي ستة أنت نفتك وجرت فرصة هاي ستة ما نو والبا ميدا سيسيدنا قف حال النولا أي ساك ميدا ما أنت مد نولا لقيا بعاو إنه قبر أهيدو قف والبنا مؤج أنت لو سجيو إلهي أنك بقنا سبحانه وتعالى إلهي خاتمة ذهن وناجي إلهي خاتمة ذهن وناجي نسأل الله حسن الخاتمة
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد.